si wacan oo wanaagsan daawadeyaal ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha gobolka banaadir aan hadduuqa muqdisho mudane cumar maxamed maxamed cumar filish ayaa digniin u diray shacabka ku nool caasimada soomaaliya ee muqdisho madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee labada aqal ee doorashada deegaan doorashada galmuduga dowladda soomaaliya ayaa ciidan badan gaarsiisay deegaan u dhow magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudugga wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maarey ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha haysta kuraasta gobolada waqooyi kuwaas oo doorashadooda ka dhacaysa magaalada caasimada ee muqdisho guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey inay xalin doonaan caqabad kasta oo imaada xilliyada ay socdaan doorashada soomaaliya warkii aad ka daawanayseen tv ga wadaag daawadayaal wanaagiinta